هدي أمبي اللي هلين وأنا مش عارف إذا كل بيه هلين ده مش خاينة يا جيت كاجر واقع يا كوباتي بوكي هالكاسة يسقي بيا عبا يا مالتي ده فوست بركيد جيت كبدون عيو لا مكان ما أنت وحن فلين وحن بدل سوكر لندونو إن لنعكس تبوك سوكر لندونو بسم الله الرحمن الرحيم لما ما تحد هالكم وتشوف توي سلاميين ويصير هذا أقسم يا شجود مير كا حلبان كا برساب كا براكتيكالي شركة دا وين يدونا ماركتي هالكن ما أنت نلتشوك تي إيه وانتي صوبان دكتي ستاف كأوردن هبلها قروح دا بدل لي يجو قدود إن شاء الله هذا أبان في ليا آدي آدبان ويد السلام أنتين يبهد ميدو دبا كنا هانتي والله هذلي سوى نقسم بمشروع اللغة هذلي ولا فهفهيي دام كا وين لقى سمينا يكال كوري runtii waa soo dhaweynayna anagu ee sababtoo ah had iyo jeer ala waxa deecimiladan maanta isbedeshay aynu arkayno maaragtay roob yaraanta iyo abaaraha soo noqnoqonaya wax far badan bay ka taraysaa insha Allah dhaamkaasi ka tari doona maalin dhaweyd waxaanu soo bandhignay oo ay maareeyaha iyo wakaaladu wa soo bandhigeen bal maxaa geed geebli biyeedii hoos u riday ee geed ka garan waaga ayaa ku batay dhulki halkaas ay isagu biya cabaayo maalintii defoost barkeed geedkiiba doonaayo isla markaana la doonayo in magaaladii debiya la soo gaarsiyo way iskeen waayeen mashruucaas wuxuu doonayaa isagana maareeyeen horo walo wado oo laga shaqeeyo geedka garan waaga meesha laga tirtiro dhaamkan maanta waxaan filayeen wax badan soo kordhin doono dhinac kastaba uu ka soo kordhin doono aan waxaan maaragtay idinku maaragtay aniga idin hambalyeynaya tan waxaan dilaanay bal inkastoo kan tijaabiyay ugu weynaa uu noqon doono Soomaaliland waxaan doonaynaa in iyaga qudhooda meelaha kale in laga sameeyo kiyo yar oo miniya oo Soomaaliland ay runtii biyaha roobka aynu qabsano waayo weynu ka aradanahay biyihii roobka biyaha roobka sidaa roobka uu helay si caalamku u qabsadaan is shaqaysku ma laha anu South African tigay Namibian tigay gabi goodba waa wada dhaaman dhaamoon dhaaman waa weyn yahay fiyaare intee laaleeg fiyaaris intee laaleeg ay haystaan biyaha magaalada South Africa ay magaalooyinkooda cabaan gabi goodba waa dhaaman weeyaan roobka weeyay inaga yarihiin iyaga inaga si yar inaga ka roobadan waxaad arkaysaa dhaam intee laaleeg oo ay ku xiran yihiin mashiino oo magaalada ku cabayso waxa gaana ka ah biyaha aad arkayso maaragtay dhoobad iyo wixii la xagga guriyuhu ka cabayaan biyo saafi iyo nadiif ah ay ka cabayaan markaan waan soo dhaweynaynaa waxa ka socda iyaguna mashaariic kale geedeebal ka socota oo maasha Allah iyaguna si wanaagsan u socda way is compliment gareynayaan way is miisaamayaan kuwaniina kana waa miisaamaya way biyo meel walba u baahantay hadii aan biyo la helin oo aan mashaariicda kale biyo helin dama shaqeynayaan marka way soo dhaweynaan insha Allah bismillaah kariim waan soo dhaweynaynaa waxaan leeyahay congratulations aad iyo aad baan maartay idin hambalyeynaya dhamaantiin shirkadana waa la balamay si aad aan loola balamay waa inay noo noqdaa mid lagu faano insha Allah oo isaguna noqdaa waa mahadsantiin salaam aleekum raxmatullaahi wabarakaatuh shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqon milkiile in ka badan 14 kun oo macmiil ah ayaa ku guuleysan doona hadiyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 ka Mareykanka ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeega e-dahab